ويكان waxa ugu hadal hayn badnaa waddanka Dheemaarig taas oo dawladda qabsatay ay ka soo saartay sharciyo cusub kuwaas oo adkeynaya qofku inuu noqdo ama uu helo dhalashada waddanka iyo qofka inaa waddankiisa lagu celin karo sida uu ku fudud taas oo isku raaceen xisbiyadii oo dhan haday kuwa bidixda yihiin iyo haday kuwa midigta yihiin waxay halka ka muuqata marka inay dawladdu oo dhan iyo mucaaradkuba isku raaceen in la adkeeyo dhalashada waddanka la qaadanayay taas oo bariga horena sharciyada marka la qaadanayo xitxamada lagu galeeyna ay fududaayeen laakiin imaka la adkeeyay waxa ka mid ah tusaale ahaan qofku markii hore hadduu geli jiray imtixaanka labaad imaka wuxuu gelayaa imtixaanka saddexaad haddii qofku markii hore la weydiin jiray labaatan su'aalood oo ku saabsan taariikhii hore ee waddanka Dheemaarig imaka afartan baa laga dhigay waxa kaloo imakana lagu soo daray sharciyada cusub qofka shisheeyaha hadduu dembi sameeyo haddana uu dalbado waddanka sharcigiisa in aanu qaadan doonin sharciga waddanka kaasna ay ugu taliyeen haddii qofku doonayo inuu dalbado waa in aanu rekoordkiisa wax dambiya aanay ku jirin waxaa kaloo ugu hadal hayn badan dadka shisheeyaha wiikan ay dawladda cusub soo saartay waxaa ka mid ah in dadkii lacagtii la siin jiray markuu qofku fadhiyo aanu shaqaynayn uu qaadan jiray lacag ku dhowdhow qofka shaqeeya ayaa waxaa laga soo saaray inuu qofka uu qaadan doono lacag ka yar dadka shaqeeya markaana waxay ugu talagaleen qofku hadduu shaqeeyana lacagta waa loo kordhinayaa haddii aanu shaqeynaa lacagta waa laga jarayaa taasoo marka ay dadka badankiisuna qaarna soo dhaweeyeen qaarna ay ka soo jeesteen taasna ay u badan yihiin dadka shisheeyaha Dheemaarig oo markii horeba qaxuntigu ay ka leexan jireen marka ay doonayeen inay soo galaan taasoo ay ka doorbidi jireen Sweden ama Finland ama Norway ayaa waxay imakana ka soo taartay qodobo adadag kuwaas ay ku sii eriyeyso dadka shisheeyaha ee doonaya inay isku dayaan inay soo galaan waddanka Dheemaarig kaasoo sharciyadii ay ku adkeynayaan marka dadkii hore u deganaana ay sharciyo cusub soo saarayaan waxaana halka ka muuqata dawladda cusub ee qabsatay in ay ka dambeeyaan xisbiga Danish Folk Party la yiraahdo oo kaasoo cod badan ka helay waddanka taasoo ay u codeeyeen dadka Danishku halkaana ay ka muuqato in dadka Danishku taageersan yihiin imakana ay khaati ka taagan yihiin dadka shisheeyaha waxaynu moodo in la nacayba dadkii ka imanayay waddamada Afrika ama Eeshiya kasoo qaxay taasoo ay ka socdaan dhibaatooyin dagaal laakiinse aynay ku joojin saas laakiin ay soo socdaan laakiin aad moodo Yurub in ay marba marka kasii dambaysa ay ku soo badanayso cunsurinimada iyo shisheeye nacaybka Maxamed Sharaf TV-ga caalamiga Somali Cable magaalada Copenhagen.